السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فاميلي سونا وهذا وولاشن فتوش كانان كدايوني ستا وفتوش فاميلي ما شاء الله ما انت سيدا كركو ساعركتين وحان ربا اينا ان كراها الله بكوز والدين بادن با يسو ويديس وحاد دين اعدادكو يسو ويديان وان كو قصبنا اينا ان فيديو قصم ايو مركا ما انت جال تكسي كريدتك وقتك اللباد لعل داد وحي جيران ربا اينا لعقت جوجيان او بلك اي جوجيان وقتك اللباد او تسمين كرتيد او يكو سامحي سينا لعقت هذا ان ارور ستيد ايان كو شيئ دونا سيدا وقال اي رستو محاي قتري لعقت الهر مرسان ايو او خوري لو قادنه او مدان اتك اوغي اهل جيران dagaysta de mid daas aad inay anfacayso insha Allah sidoo kale waxyaabo badan baan ka hadli doonaa waxaan ka hadli doonaa lacagta dambe ee ku taala haafka lixda bilood ah sidoo kale ilmihii dhashay 2021 iyo website ka lagu soo dar rabo website kan hadda portal kan yaala mid kuwa lagu soo dar rabo maxaad ka sameyn kartaa oo kale oh my god mowduuc amaantay innaba caadi ma aad bad uga faa'iideysaa isku day cajalada inaad dhameysatid oo intaadan cajalada dhameysan su'aashii isla madaxaaga ka buuxaysay laga yaabo inaan fiidiyooga ku dhexaliyay ee ayadoo ordaysa snapchatka igu keenaysiin maahan inaan ka wada snapchatka su'aal igama soo weydiin kartin yes way iga soo weydiin kartaa every minute saacad kasta laakiin waa marka cajalada soo dhameysatay gabdhaha qaarkood ay sameeyeen soo noqdaan ay dhahaan fatush su'aashaydii weli maadan weli si fiican uguma jawaabin taas waa yeelaya hadaba haddaan ugu cusubtaa subscribe saar barnaamijka share samee asxaabtaada la wadaag waxaa laga yaabaa adigu barnaamijkan fatush family inaad ka faa'iidid laakiin hooyooyin badan oo jeclaan lahaa inay newscan especially child tax creditka ay maqlaan jeclaan lahaa waxyaabo badan oo ay rabi lahaayeen inay sameeyaan ay si ay u sameeyaan aqoon la yihiin hadda cajirkan u sheer gareysina ood la wadaagtina ay noloshooda easy uga dhigi karto hadii ilaahaydmo subscribe to share channel dhaafiso uu channelku u kordho haddaba waxaan ka bilaabaynaa ilmaha yacni website ka Iris-ta waxay sheegtay portalkan hadda website-kan ay samaysay inay ku soo dari doonto asaga laftirkiisa ay ku soo bildi garayn doonto ku soo dhisi doonto qaybo badan oo waxyaabo badan ay ka sameyn kartay because of child tax credit maxaa ka mid waxaa ka mid ah ilmihii 2021 dhashay oo ku saamixi doonta inaad ku dartid ilmahadaad rabti inaad iska jirtina rabti inaad iska jirtid kaba soo qaad hooyaa waxay rabtaa inay ilmaha no more dambe yacni somehow dependent lukuya qofa adiga ka taxadaraysa ama dhal ama ha dhalin waxaad rabtaa inaad iska jirtid oo lacagtiisi aada qaadanin siyaabo badan bay ku imaan kartaa waxaa laga yaabaa cunugu de inuu ilaahay iska oofsado waxyaabo badan baa ku imaan kartaa waxaa laga yaabaa inuu qofkii cunuga lahaa asagu uu rabo inuu qaato asagu ku buuxsado meeshaas ayuu qofku iskaga jari karaa cunuga qofkii raba ilmana uu ku darsan karaa sidoo kale waxa ay sheegeen IRS-ta addresska inaad ka bedeli kartid oo addresska hadaa ka guurtay address cusub aad ku qori doonto marka way soo socotaa insha Allah hadda samarka dhan bay hawsha soconaysaa sidoo kale family baa dhisnaa ma baryayna in ilaahay kala burburiyo oo dee markasta waxaan dhahaynaa dee familiyada ilaahay isla joojiyo oo ilaahay ka dhiga kuwa ilmahooda dhaqda kuwa ilmahaysana ilaahay ha siiyo dee familiba wax wuu imaadaa sumahan furriinka ilaahay ibnay soo qofka hadduu marital statuskiisa isbedelo oo kaba soo qaad hadda married buu ahaa sanadkan baa wuxuu ku soo biiray xagga singalada sidoo kale xaggaas buu ka samayn doonaa websiteka ayuu ka samayn doonaa uu ka bedeli doonaa marital statuskiisa xaggaas baa laga samayn doonaa marka suga anaa in la soo sheergalay in la soo wadaagayo dadkii sugayay inay website-ka waxyaabaha badan ka sameeyaan oo rabaan ilmo inay ku daraan ilmo inay iska jaraan siyaabahaas badan sidoo kale dad waxay isu weydiiyey waxay dhahayn fatushay lacagta haafka kala baan ku wareernay noo sharax very simple lacagta lix bilood baa inay taala lix biloodna waa tan hadda aad guranaysiin marka lixda bilood ku taala taksiga soo socda ayaa ku buuxsanaysa IRS-ta sidoo kale waxay sheegtay reasonka uu qofku haddii uu ka lacag iskaga joojin waayo camal oo kale inuusan expect green karin kaba soo qaad adiga oo lacagtii qaadatay iyo gabadha kale ama wiilka kale oo lacagtii intay aruursadeen iska bidaaya aan qaadanin bil isku lacag ma expect greenaysin because the more lacagti bisha qaadatid the more taksiga uu kuu soo noqonaa uu yaraado hallo su'aashaas aad baan u xalin weyn jirnay laakiin hadda bay IRS-tu dee waxyaabaheeda ay soo sheergaraysay ka mid tahay soo
هدي لحدان برود كوسقاط هذا وما ذلكن هوب وذا قاعدين تيجي لحدان برود بحرت بيكو حلسو أم بحناو مركع تاكسي كرتانك بحسد لحدان برود أو كوتالو دمبة أو جنوري إلى جون أيات هريسة كوسقاط جوادي لحدان برود لقت لحدان دي هرو أو كوتالي سنة كده هالم تاكسي جود بحسد إس كل عجمتين بقص أيات لحدان برود بالبل أم قاعدين أو وين لقتي أو وين أروح صرت مركز سيدا وفهمه قطعت واحد كرا بشق على ذري وأم وذان سنة كمر كنا ماذا إن لعجيه إسكسود عجرا إسكسود عجرا يس لحدان بلا إسكود درس إكسكتر إشقة عادي مركز إسكود درس تيو حرق يا با إن كوسون عبه لكن ضد بوحي أم وذان أو هايستان إن أنتي لحدان قعدتان لو وشي كي أما السنة كذا السنة دي أصلاً بمر كل عنق راضو أنت السنة كذا لن إسقاطان لعكت أدفانسي تشعل تاكسي كريدت كأ أي هاد لون أنت يقرأ كل السنة يعني أحس مثلاً حد بوعد يحد يدحنا برضو بالبش وقاعدين سحطة بالكست أو قاعدة تدل وحي كسوق إسا تشعل تاكسي كريدت كأ هل اللي السنة اسمه قال مجرى ما أدري حلو ديجر مركز فيس وقاعد أوكي ما شاء الله الله يني بركة سدوك هلأ وقتها وحن إني شيء جاء وقطن بي أو عاد سكجول جنترت هدي أرتد والد أح هدرت إني أروح ستد تدك حتى أروسان لها بقبل وقفر وعلي كرتا هجوي جنينة هير وحاسك داي سومالي ضد بضن والله ضد every minute والي ويديا محال إيه ويدينا بكوس بقبل ضدك الوقفر بقيا الوقفر كرانتي 2021 لعكتنا لقوقا أما ديها أما عون أدي قطالة عدكو لحي صديقة مالي لكن جويس كاهات كوكو choice kagaan ku dhiganaysa adiga hadda rabtid dhigo hadda rabtid qaab laakiin hebla iyo hebla igu yiri xaqta hor marso qaado yaa ka qararay walaal ya ka qararay ya allah habbata ka qaran exactly inta diba la soo siinaya hadii waxa lagu leeyahay in ka soo qaad markasta aan ii sheego lacag soo celin lagu lahaan jir sanadka sidii un baa lagu dhahay waxba iska ma bedelayaan child tax credit kaaga een hadii income kaaga aad u badnayn waxba soo celin lagu ma dhahayo income kaas bay ku xiran tahay marka income ka idinku iska fiiriyo qofka single 75000 iyo wixii ka hoosay fuul lacagtay qaadanayaan qofka ee householdiga oo ah maadarka ama faadarka kirigiisa householdiga oo ilmo haysta ayaykana waxaa loo fiirinayaa 112000 labada qof isqaba 115000 wixii ka hoosay waa wada qaadanaysiin lacagtan صدق إذا كوني لحد بقولة واحد كوين كرتاع بقولة تضواتهم كون مركز ميس أسي فمري مارج مكانتين بقولة تضواتهم بقولة تضواتهم كون مركز مركز حق السركة آدي واحد قد على عيساتير لبضا كون أحي لبضا يكون أواج هراء يعني عادي هاي آية الله عيسى لكن ضدك قدر سنة يا كون يلحد بقولة اللي هو كردي أو أه سكرني جايسة صدق لبضا يكون مركز قدر كون يلح بقول وصدق كون يلح بقول سنة waxaa dadkaas income ku waa markuu ka hooseeyo 150,000 wixii ka sare 170,000 waa laga yaryareynaa lacagti baa qayb laga jarjaraa jam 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 170,000 ka gaartina kow baa laga wada siinaa bilaha ma qaadanayso 2,000 oo sanadka dhacaysay ayaan qaadanaysa advance marka lagu dhahana waa lacagtaadi lagu hormariyo insha Allah wixii chaal taxi credit ku saabsan su'aalahooda qas meeshaan baan ku soo qorayaa markasta ka soo hadla dadba waxay soo weydiinayaan su'aalo afaatu shaymiyaatu jisee barnaamijyada kale oo ka socon jiray channelkaaga sidee ahaan jireen immigration een maxaldii jiray refugeega een maxaldii jiray ilmaha yes waa iska mashquulsana hooyo ahay laakiin markii wax ka cusub yiin hadda qaxootiyada ama in immigration ka ermaarig la soo sameeyaa hadis wax ku cusboona de xogaa dib aan u dhiga soo marka today in waxaan soo gelinayaa dilan bari in lottery ga dilan dad badan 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 baa soo weydiista marka lottery ga baan ku soo noqon doonaa xagaas kala socoy fatush channel keda assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh